sugidda abidka saaxiib la noqo wallaabeen ma ahan. Anigana imeer meeri waligaa ima dadaali markastaba imahaweeli waxamaanka iga buuxa maskaxda yamiranaya murugada jacaylkaagee mar hadaan ku aamusay meel wacan ku gaarsiiyey maxay tahay waxaad yeeshay markaan marayo aagiina mashiyaad ku noolahay mahadada xusuustaadu maalmaha adduunkeenu waa mirada tira kooban marusoo dhammaanaya asxaabtaydii anisu waxay dhahdeen saacadda abaaya qadka xun qadka ma xun miyay aragtaan miyay maqashaan ustaadkayga macalinkayga fanaankayga dhexmaystahayga ustaad daa'uud xanfar ilo dhegeystayaastiisi aheyd igu qaada ilen way suu qalanaaye qabojiin labtaado akka kadinin ilkagaadiguna
waxaan leeyma ku siiyay aan kugu qadarinayo ku daweey ku nugulo kandaraastay shaquye ku daweey ku nugulo kandaraastay ashaquye annagelo bixintisa ku qabuuji labkaado aka kadiniin ilkaaga adeeguna Thank you.
saaxiibii sokeeyaba saaxiibii sokeeyaba isaseyna sidoodaba da seexan waaye sokal imaan noqone alla waxaan ka sugayaa alla waxaan ka sugayaa inustahaligu kaasi mooy samirna aan wado sidayde samirna aan wado sidayde